بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. أنت كل ما تي قرحي مصيبة هاي ما أنت كدعى بلدو لنا. أنت كل شيء دي إلهي عون حريستو شهادة ده يو جنة فردوس إلهي إنه كورا بيو أيان أورجيننا. أنت دعوة عوان أجوجنا قرن كان هذا عبدنا إلهي هأبو ديو دعوة كسو جاري قرح صحوها قرح فلينما قرح بابورتا dadka shacabka loogu adeego ama qudarta lagu qaado ama raashinka lagu qaado in lagu soo qariyo qarax dad masaakiina oo ama guryahooda joogo ama goobahooda ganacsiga joogo lagu dhibaateeyo goobaha ciidanka laga soo dhunta qaraxidaas waa wax nasiib darro waxay taas tusaale u tahay in laga adkaado cadawgii arkagixisada ahaa ee qawaarijta marka in ay shacabka ku dulmeereystaan maanta mare in goobahi dagaalka lagu hor joogan ay ka soo dhuntaan taas marka umada Soomaaliyeed waxa la rabaa in tusaale u noqoto dad masaakiin oo marasa oo guryahooda joogo in lagu dhibaateeyo balad weyne qof walba Soomaaliya oo dadkaas wax yar oo naxariis ka sugaayo tusaale u noqoto balad weyne maanta al shabaab ama argagixiso ama qoloyinkan maxuu ahaa qawaarijta arxan malahan qof walba arxan ka raadinayo wax asxaan ay ku soo bin doonaan oo ka sugeysid ma jiri doonto marka waa laga adkaaday argagixisada waa laga adkaan doonaa dalkeenan waa ku xiroobi doonaa argagixiso meel walba joogaan waa lagu dirraa shacabka Soomaaliyeedna iyaysan kan iyo jabin reer balad weynana waxa leeyahay maxay heeto dadka saaskaga xoreeyseen al-shabaab isaga ilaaliya dadka ku dhumaalaysanayo deegaanadiina iyo baabuurta iyo maxay heeto dadka wax magaratada oo dadkiin rabay inay soo dhex galaan soo geliyo cadawgana sida ugu hortagay leedeen falkeeda gala dhamaan reer hiiraan oo dhan dardaarankaas asiina inay iska ilaaliyaan dadka wax magaratada ah ee u soo horseedaayo cadawga rabay inay gudaha u soo geliyo waxaa maqaan lagu ah in baabuurka maanta soo horkaceen dad deegaanka laga yaqaan walow aanan wax cadeyn hadda loo hayn laakiin wararka is soo taraa intaas uu sheegaa waana run oo qarax walba oo meel soo gaaro dad soo gaarsiiyo inay argagixiso iska soo wadato meel ma keeni karto qarax marka dadkiinan feejignaan aad u sareysa muujiyaan argagixisada gabalkood uu dhacay waqtigood uu dhamaaday waxaan rajaynaynaa ilaah haduu yiraahdo inuu noqdo qaraxaas qarax kii ugu dambeeyay hiiraan ka dhaco hiiraan inay ku xiroobi doontaan aan u rajaynaa qarax dambe iyo qof argagixisada xiriir la leh ilaah haduu yiraahdo waa mahadsantiin Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo